markiska alraxma oo lagu baran doono quraanka kariimka ah iyo cilmiga diiniga ah ayaa saaka berbera xafladda furitaanka loogu sameeyay markiskan oo fikirkiisa dhismihiisa dhulahaaneed iyo bixinta kharashkiisa iyo waliba gacan ku hayntiisa ay iska kaashadeen ururka ceel gardi oo ay ku midoobeen hablo ka soo jeeda gobolka saaxil ayaa loogu talagalay in wax lagu baro carruurta agoonta ah ee magaalada berbera ama gobolka saaxil si lacag la'aana oo bilaasha furitaanka markiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil culimaawdiin waayeel waxgarad hooyooyinka carruuraha agooma ah ee loogu talagalay inay wax ku bartaan markiskan iyo weliba carruurta wax lagu bari doono qaybo ka mid a ugu horreyn waxaa xafladda lagu furay aayaadka qur-aanka kariimka alxamdu lilaahi aladii hadaa cibaadahu biqisas ilqaabiriin wajacalahaa cibratan litaabiciina ilaa yowmi iddiin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن شاء الله تعالى كل مناسبة يركوبان إن وفرنا شاعنتا مفرطانكا حفلة وحبرشدة أقومها وإلهي سبحانه وتعالى دي رجلي يا رسولك صلى الله عليه وسلم وحاين كفر فران دونا وإن كبلاب دونا هذا الله يراها كوغو قيمة بدن وهذا الكإلهي سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب كدبنا وحا سببتا مركز كاني لو أساسي يقابك وشاقين دونو ففاين كبعيي إما مولاها مركز كاني الشيخ عبدالله حسن ماح إساقو هبلها كومي دوبي أوروك عيل قردنا وقام هاد عليين مركز كاني أي ألا درتي أسميين إساقو سيدو كلانا وقو باقي هو يوين كهيستا عرورها أقوما أها إناي مركز كاسي عرورتو دكينا سيوح لوغو برو الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أولا إله سبحانه وتعالى ما هذا سكلا إله إن كل مياي كوبتا آدي آد كأوقي مها بدن لإن نسكوني ما أدنو مرلبات كوحن ما هذا نقيا ولا لها دمر كا guddida ah ceel gardi ee khayrkan iyo wanaagan inaynu iskugu midnaadno sabab u ah iyagana waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro khayrka iyo wanaagga ay nagu kulmiyeen mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka ka soo qayb galay xafladeenan aadka iyo aadka u qiimaha badan iyo maxamed oo midiya oo inoo tabinaya dhammaanteenba yaryar iyo waalidiin waxaynu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro intaa kadib walaalayaal dan warbixin yar ka bixiyo buqcaddan aynu iskugu nimi iyo ujeedkan aynu iskugu nimi waxaa walaalayaal habla guddida ceel gardi la yidhaa oo qurbaha jooga waxay ugu tala galeen carruurta yaryar agoonta inay wax baraan gaar ahaan xagga diinta iyo qur-aanka inay ka dhisaan agoonta ayay ugu tala galeen juhdi iyo dadaal badanna way ku bixiyeen siday hawshaas u hirgeli lahayd marka iminka annaga ayaana loo xil saaray meeshiina waa la dhisay waa la dhammeeyey waxaana la doonayaa agoontu inay ka faa'iidaysto carruurta yaryar agoonta agoonta bas baa qaadi doona gelinkooro guryaha ka qaadi doona marka dambena ku celin doona halkii uu ka keenay xasanaadka intaa leeg dumarka la baxay ee hadday noqoto basaskii iyo hadday noqoto agoomihii iyo hadday noqoto waxbarashadii wax ku baxay oo dhan hablaha ceer gardiba qaabilay inay naga bixinayaan aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa agoonta in gacanta la qabto oo wax la tarana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu inoogu dhiirigeliyey kii wax taraya inuu agoonta wax taro kii hadal u odhanaya agoonta inuu yidhaaho waa arrin aad iyo aad u muhima nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam
كافل اليتيم أنا وهو كهاتين في الجنة نبي عليه الصلاة والسلام أنا يقف كأغون ككفالة قاتا إلى لي أبو نبي عليه الصلاة والسلام كان هذا وحان اسكن هاي سيدة نبي عليه الصلاة والسلام وصار بالسبابة والوسطى ونبي عليه الصلاة والسلام حريري فرطا فرد حضا يمرد سيد نبي عليه الصلاة والسلام حريري annagu sidaas aan isku nahay ayu nabigu (NNKH) salaam sida awgeed xadiiskaas wuxuu noogu dhirigelinaya agoomaha ka warhayntooda inaynu aad iyo aad ugu dadaalno ilaahi subhanahu wa ta'ala waxa uu naga siinaya ajar iyo wanaag aad iyo aad u farabadan nabigu (NNKH) salaam waa ka tilmaamay annaga iyo qofka agoonka kafaala qaatay ilaaliya jannada sidaas aan isku noo daris baan nahay ba nabigu (NNKH) salaam ilaahi naga dhigo dadka agoomaha ilaaliya dumarka na aad iyo aad bayn ugu mahadnaqaynaa inoo soo gurmaday ee agoontooni inay doonay wax baraan ay quraanka baraan doonaya aad iyo aad bayn ugu mahadnaqaynaa hablaha qurba joogta waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayr iyo wanaag allah idinku abaalmariyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo qafta ee gobolka saaxil sheekh maxamed axmed xuseen ayaa isaguna hablaha ururka ceel gardi ku mudoobay uga mahad celiyay talaabadan markiskan ay ku dhiseen ee xagga khayrka u qaadeen isaguna sheegay inay ka wasaarad ahaan si dhow ula shaqeyn doonaan markiskaasi marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan soo qaybgalayaasha xafladan furitaanka ee caruurtan ay taamta ee hablaha ceel gardi magacoodu yahay Kolley Foundation waxba raaca ay ku soo tabarruceen inay 4 arday waxbarashada ka bixiyaan oo baskii geeniyay iyo kiisho qaadiyay ay bixiyaan in iyadoo ugu horeeyo gudoomiyaha xaafada ee maamulka iyo macallimiinta loo dhiibay Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Cabdinaasir ee maamulaha iskuulka Waxweel Khaliij ee Maxamed Cabdullaahi soo fariistay suxufigeena caanka ah ee waxa way naga duubaya maanta halkan tabarruc isaguna ugu duubaya kamaradda waxaan kale oo aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka qiimaha badan ee soo haadiray ee wax weeyagood dadaalka ay ubadkooda la doonayaan meel ka soo ubadkooda wax ka helayaan dirti u soo haadiray iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro waliba iyagoo haya ay taam dad agoona haya Ilaahay subxaanahu wa ta'aala gargaarkiisa ayuun baa lagu dhargaa Ilaahay dadka haydi saxreebaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka wax haysta iyo kuwa aqniyaga iyo kuwa madaxdaaba Ilaahay ha garansiiyo waajibaadka ay ku leeyihiin dadka reer agoonta iyo cidda gacanta ku haysa in hawshan oo kale waa hawl farxad leh waa hawl khayr ah waa wax lagu farxo inay tira habla ah oo ama laba ama saddex wax la midii ku fikiraan inay ardayda inta leega agoonta qaataan ay kafaala qaataan waxbarashadooda oo goobtii wax lagu barayay ay iyagu markii hore dhiseen oo ku shaqeeyeen cidii waxbarashay ee macallimiintii wixii aqoontii diineed ay ku tabarucayeen mooyaane hawshii kale iyagu ay qaataan waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyagana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaanu ka baraynaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay mid ka barbaka baraka badan u geliyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaanu ka baraynaa in kurbada adduunyada iyo taakhiraba Ilaahay kaga dulqaado Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kulli xadiista culimada sheegtay ninka qofka leeda agoonku ama inanku waxa weeye marka loo ixsaan falo darajada uu qofku helayo in Ilaahay baa inoo sheegay iyo Rasuulkiisa salaatullaahi rabbi wasalaamu calayh marka waxaan leeyahay hablaha Ilaahay ehelka ha u barakeeyo Ilaahay awlaada ha u barakeeyo Ilaahay wax weeye aswaajta ragoodiyo iyo ehelkood iyo waalidkood ha u barakeeyo sadaqada jaariga ay la baxeen waa mid soconaysa ilaa qiyaamo saac inta ardayga wax la baray wax weeye kelmad ka timi xaggooda sababtooda wax ku bartay intuu ku intifaacayo ama akhriyayo ama sii gudbinayo ila qiyam saacwa wax way ajir u soconayo way sidoo kale haweenay afka hooyooyinka ku hadlaysay ayaa yana sheegtay in markiskani ay baahi weyn u qabeen caruurahan ay keenin doonaan iyadoo u mahad celisay hablaha ku midoobay ururka ceel gardi assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan waxaan salaamayaa marti sharafka iyo waalidiinta intaba waan salaamayaa aniga ku hadlayaa afka waalidka waxaan leeyahay hablahaas in ceel gardi waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka uu saaro agoonta ay rare waxbarashada kula dadaalayaan aad iyo aad baan la wada mahadsantiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cuqaal waayeel iyo waxgarad ka soo qayb galay xafladda furitaanka markiskani ayaa iyaguna khayr badan ugu duceeyay hablaha markiskaasi dhisay gacantana ku hayn doona kharash iyo wixii hawl looga baahdana iyagu bixin doonaa halkaa waxaan uga mahadnaqayaa guddida haweenka qurba jooga ee ceel gardi ee tabaalo qaaday agoomaha
iyo hooyooyinka ubadkooda maatida ee agoomaha soo kaxeeyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guddiga ceel gardi ee dumarka qurbajooga miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Intaa kadibna waxaan oran karaa oon raacinayaa dee qurbajoogeena kale way farabadan inay iyaga laftooda ku daydaan. Runtii saaka halkan waxaan isugu nimi daahfurka madrasadan cusub Daaruraxma waa bogaadinaynaa. Allah inoo barakeeyo goob Ilaahay ubadku inooga fulxo, Allah inooga dhigo. Aqoontu waa inoo wada muhiim, walibana in aqoonta maaratay markaa sharciga la barto kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka waxa weeye waa inagu wada waajib. Arrinka waa bogaadinaynaa, waxaan raacinayaa oo kale hablaha iyaguna markaasi dhisay goobtan markaasi iyaguna sida mutadawacnimada la ummadoodii ugu huray guddida ceel gardi iyagana waa bogaadinayaa. Waana u ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro aqoonta iyadana loo furay ee saaka iyaduna halka badankeedii ay fadhiyaan. Runtii iyagana waxaan waalidkooda ku dadaaraynaa inay uga faa'iideeyaan oo ay markaasi kula dadaalaan in ubadkooda yar ilaahay wax bartaan. Runtii culimada lagu wareejiyey oo Sheekh Cabdillaahi Xasan maa hogaaminayo oo isaguna ah demaartahay sheekh in badan ka shaqaynaya waxbarashada gobolka, isagana waa ku kalsoonahay. Waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay aqoonta yaryar ee markaasi mas-uuliyadoodii qaaday Ilaahay ku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa mahad Allah iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqaynaa hablaha la yiraahdo ceel gardi ee guddidaas dadkan isku soo taabulsheeyey waxaanoo kharasha waxaanoo nidaam bixiyey ayaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu maqaynaa guddidan taabulsheysay dadkan isku soo xeeyey dumarkan soo kaxeeyey keenay aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sidaa maanta loogu soo kaxeeyey in dadka kalena ugu daydo oo agoomaha wax la taro, waayo waa ka wadaadku idiin sheegaya nebiga aayadihii xadiisadii uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ka ugu yare madax u salaaxa agoonta ajar buu leeyahay. Hadda waa maxba muusinin magaxu madaxu saxay adeero adeero ayuu yidhi ajar buu leeyahay. Marka waxaanu leenahay agoomaanaha lagu dhiirado oo hadday yar yar tahay iyo hadday waaweyntay hadday dumartay hadday ragtaba waxa la taro ayaanu leenahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan mahadnaqayaa hablaha ceel geedi ee kusoo tabaruxay ceel geerdi ee kusoo tabaruxay inay caruurtii agoomahoodahaa ay maanta xagga qur-aanka ay ka taageeraan u dhigaan ay fiiga ka bixiyaan ayaanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro jasaalaha khayr baanu leenahay. Qurba joogta beeshuna waa fara badan tahay. Waxaan leenahay wada sida hablaha ciil geerdi agoomaheennu waa fara badan yihiin ugu dayda oo agoomaha iyo dadka danyartaa tilicsan ka warhaya. Bishii barakaysan Ramadaanna waynu sugannaa Ilaahay yuli gacanta fura oo iseego wax isasiiyeyna waynugu soo dhowdahay. War sidaa hablaha waxaan leeyahay ugu tubruxo agoomaha iyo dadka danyartaaba ha laga warhayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa hablaha 40 qof ama 40 arday oo agoona isu keenay maanta iyo hooyooyinkood kana qaatay culayskii waxbarasho dadka agoomaha ah ee bilaabaya aabaha hooyadu la silcaysay kala mid dhigayna ardaydii kale ee maxay ahayday aabayaasha lahayd maxay ahayday iskuullada kala duwan iyo madaarista ku degayay basaska uguna talagalay inuu ardayda agoomaha abas qaado gurigooda ka qaado geeyana halkii loogu talagalay oo madrasada Arraxma. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hablaha ugu talagalay 40 qof inay ku bilaabaan kana sii kordhin doona dadaalkoodana waxaan leeyahay dadaalka ka sii kordhiya. Dee kuwani waa hablo, dee raggiina laftirkooda waxaan leenahay kuna dee halka meel leeg iyo meel kasii sima ka sarraysaba idinkuna dhinaciina qabsada ayaan leeyahay. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV berber. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.